السلام عليكم وحن فيديو وان دي كله وداغي دونا سيدين على مضاد او لغو قرطو قفكي حريركا كو شري ان او سنولي حانونكي كبوكسن سيدين على مضاد وحا دعي كرتا قار ان اي دومرك خسيان قارن وحا دعي كرتين رق خسيان لكن هاد بكي تهيبا وان ادين شرحي دونا middeko bad waxay tahay qofku markuu xiriirka ku jarayo boqolkiiba boqol ma hubo in uu hore u socon karo kaliigii maxay yeelay ugu xusuusnaa qofku qofku jacayl buu ahaa jacaylki intay doonto baa noqotay wuxuun baa qalbigiisa ku jira marka uu xiriirkaaga jarayana sababo ayaa jira uu u jarayo adigu waxa kula gudboon waa inaad weydiisid sababaha qofkan xiriirkan uu u jarayo laakiin waxaad iska ilaalisaa in aad baryo tantid iyo inaad qofkii tiraadid maxaad iga tagaysaa iyo maad ila joogtid iyo waxaan waa saxayaa iyo wax la mid ah maxay la go'aankiisu soo gaaray laakiin waxay ku soo biir shubanaysaa qofku boqolkiiba boqol ismuhu buu xiriirkan uu jarayo meesha uu isaga kula dhammaan doono dareen ahaan midda labadna waxay tahay xusuusnow qofkan markii uu ku jaray ee xiriirkiina uu halkaa ku gabagabeeyey adigu waad qalbi jabtay dabcan sax ha u ogolaanin qofku markuu rabo inuu ku yarto ha u ogolaanin qofku marka uu rabo inuu ku yarto waxa dhacday intuu ku jaro oo muddo ka maqnaado ayaa waxa arkaysa maalinka dambe taleefanno badan oo ku soo wacay ama missed call-kiisa arkaysa ama fariimihiisa baad arkaysa iyo wax la mid ah ha noqonin qof marka uu rabo ba farta ugu yeeri karo markuu rabo u yeeri kara markuu rabo cayrin kara ha noqonin adigu markaad koolashiisa aragto qofka ama koolkiisa soo dhacaya aragtid dhaqso looga ma qabto waa loo kaadiyaa maxay yeelay isaga shalaka tagay maanta wuxuu ku soo wacanayna waa qalad hadii uu ujeedadiisu ay tahay inaad isku soo noqotaan dabcan fariin qurxoon oo arintaas oo dhan sharaxaysa oo raaligelin uu ka bixinayo ayuu ku soo qorayaa laakiin waxa dhacda inta badan fariimaha ay soo qoraan dadka noocan ahi ma ahan fariimo ay raaligelin ku bixinayaan laakiin waxa lagu leeyahay ii waran sidee tahay ayaantan laguma arkin maxaad haysaa maxaa cusub iyo wax lamida waxyaabahan oo dhan wax micnaa oo ay leeyihiin male adigu naftaadu say u caafimaado qofkana uu qiimahaaga u garto waxba fariimahaas oo dhan lagama jawaabo marka uu koolasha kugu badiyo baa waxaa laga yaabaa mar inta ka qabatay lagu yiraahdo hawl baa ii taal ama dan baa iga dhacda markaad daqiiqad ama laba la hadlaysid qofka hadalka waa lagu soo koobaa taasu waxay adiga kuu saamaxaysaa haddii qofkani fursadba ay jirtaa dib isugu soo noqonaysaan in uu qiimahaaga fahmo oo marka uu ku garto kadibna isagu uu pointigii yimaado oo ka hadlo oo ku yiraahdo shalay qaladkaasaan galay inaan kaa tagana ma ahayn dib baan uga fakari iyo wax lamid a taas marka adiga fursad bay ku siinaysaa laakiin hadda qofkii mar walba uu ku soo waca aad telefoonka qabanaysid fariinta uu ku soo qoraba aad ka jawaabaysid waxaad noqonaysaa qof sahlanoo markii la rabana la odhan karo tag markii la rabana la odhan karo kaalay taa ugolaanin marka adiguna faantaada maxaa laga rabaa qofku shalay isagaa go'aankaa iska lahaa qof ninkii qayliyay isagaa laga warsugaabay soomaalidu tiraahdaa isagaa qofkani shalay ku jaray sax go'aankaa isagaa iska lahaa laakiin soo noqoshada go'aankeeda adiga iskale mar walba xusuusnow midda saddexaadna waxay tahay ceelka salkiisa qofku ha ka soo biicabo oo aan kaaga wado haddii qofku uu ku jaro lama baryo waa la sii daayaa meeshuu u ordayo ha ka soo biidhaansadee faraha ka qaad u sii daa isagaa kolli berri uun dareemi doono qiimihii iyo waxaa qadarka adigu aad lahayd isagaa fahmi doono faraha laga qaada laakiin haddaad baridid waxaad iska dhigaysaa qof qiimo liita qiimahaaga ayaad hoos u dhigaysaa sharaftaada ayaad ku ciyaaraysaa lama baryo qofku marka uu go'aan ku gaaro inuu xiriirka gabagabeeyo dabcan waad ogaan kartaa sababta oo aad weydiin kartaa waad war kartaa sababta aad xiriirkeenna u goynaysaa muxuu yahay dan qofku waa laga yaaba inuu sababta kuu sheego adigu waxay doontaba ha lagugu sababeeye baryootan wax la yidhahdaa albaabkeedu kuma furna midda farad ee lagu yaqaano qofku markuu xiriirka kuu jaro inuusan weli xanuunkaagii ka bogsan way kaa masiirsiiyaan tusaale ahaan qofku waad istaqaanaan meel baad ka wada shaqaysaan ama isku iskuul baad dhigataan iyo wax lamida adigoo wiila la fadhiya hadday gabar tahay bay waxay u imaanaysaa wiilasha wiil ka mida waxay leedahy hebelo waxbaan raba inaan kuu sheega kaalay kadib way israacayaan meel adiga kuu muuqato kaa fog laakiin codkoodaadan ka maqli karin ayay istaagayaan way ka qosilinaysaa wuxuu ku qoslay u sheegaysaa ninkiina waa iska dee waa ragoo waad garanaysaa markay gabari la hadasho waa dhalaalayaa waa jilcaya wax kastay u sheegta buu iskaga qosliyaa kadib markaasi markay cabaar la taagnaato ayay soo fasaxaysaa waxay leedahay markaa meeshaasaan ku laabanaya muxaasaan qabsanaya wax lamid isagii way sii deynaysaa laakiin isagii oo qosliya oo farxad ee ka muuqato ayuu agtaada kusoo laabanaya taasoo adiga maxay kuu kordhinaysaa niyadjab bay kuu kordhinaysaa laakiin tani inay niyadjab kuu kordhiso ma ahan waa inay dhinaca kale ay kuu kordhiso oo farxad waa inay kuu korto maxaa yeelay taas waxay ku tusaysaa qofkani inuusan weli kaa bogsan marba hadduu masayr iyo qalbigaaga inuu waxyeeleeyo iyo weli inuu kula doondoonayo haddaad aragtid taas waxay caddayn cad u tahay qofkani inuusan weli ku ilaawin midda shanaad ee lagu garto qofku inuusan weli kaa bogsan oo go'aankii uu qaatay weli uusan hubin waxa lagu garto waa social media markay timaado tusaale ahaan social media account ayaad ku leedahay adigu dabcan sax iyaduna way leedahay ama isagu buwaa leeyahay
qofku wuxuu sawirro wuxuu soo dhigayaa oo faraxsan yahay meelo uu baashaalayo asxaabtiisa uu la joogo wuxuu soo qoraya quotes ama erayo ama mahmahiyo ama xarfo tusay inuu noloshu ay farxad tahay oo ay sidan ku haboon tahay iyo waxyaabo uu tilmaamayo macnaha qofku haddii sidan aan ogaan lahaa mar hore ayaanba nolosha noocaana soo geli lahaa iyo dadka noocaasi haydi ku taagnaato iyo waxaad ka arkaysaa qofku istus fara badan dhoola tus fara badan buu sameynaya social mediahiisa tusaale ahaan waxaa dhici karta hadday gabartaa inaad aragtid iyadoo wiil isla soo sawiraysa oo isku dhadhajinaysa hore waxaad uga baratay maaha laakiin qofkii isbeddelkan baad ku arkaysaa taasu waa in qalbigaaga uu dhaawaco ayuu qofku rabaa waxayna tusaysaa qofkani inuusan weli qalbi ahaan kaa faaruqin inuu weli ku xusuusanayo inuu weli doonayo dhaawicii uu isyiri waa kuu geystay maxaa yeele waad ka aamustay xusuusnow tallaabooyinka hore haddaad soo fulisay oo aad qaadatay micnaheedu waxa weye qofkii markii aad ka faaruqday oo ka durugtay ood ka kaaftoontay uu ku arkay inaad ka aamusantahay waxa aad qabtidna uusan warka haynin waa inuu markaa ku qodqodo waa inuu isku dayo xanuunkii inuu xanuun kale kuugu kordhiyo marka wuxuu muujinayaa farxad qofku wuxuu soo dhigayaa sawiro dad kale maaragtay isagoo la sawiran isagoo maaragtay meelaha baashaalaya isagoo maaragtay muujinaya in noloshiisuba ay farxad aan la koobi karin ay ka kooban tahay laakiin xaqiiqadu waa dhinaca kale midda lixaad way iska caddahay markii muddo la kala maqnaada fariin lagu soo qoraya ii waran sidee tahay ama dan iyo wax lagaa leeyahay oo adigu aad sidii inaad keligaaba adigu waxaad qaban kartid baa wax lagu weydiinayaa ama waxbaa lagaa waraysanayaa ama walaalkay ii waran ama walaashay ii waran fariimo nooca ku bilaabanaya ayaa marka hore lagu soo diraya taasoo adiga caddayn cad ku ah in qofkani uusan weli kaa bogsan inuu weli dan kaa leeyahay bay ku tusaysaa midda kaloo jirta waxay tahay marka aad fariimaha dhaqso uga jawaabtid qofkan qurux baad u kordhinaysaa qofkan inuu qiimihiisii uu joogay uu intii kasii saaro maro ayaad u kordhinaysaa in kibirkii isla weynankii ku jiray iyo qabkii uu qabay inuu meel sare haddana sii aado ayaad sabab u noqonaysaa dhaqso marka looguma jawaabo wax kastoo kaaga baahdaanna adigu kabalyari makhaayad ka shaqeeya oo wixii cunto laga dalbadaba keenaya ma tihid waa inaad naftaada adigu dantaada garanaysid waa inaad waxaan danta kugu jirin ee qalbiga kaa xumaynaya ee noloshaada ciriirka gelinayana waa inaad naftaada ka ilaalin kartid midda toddobaadna waxay tahay ha ku sirmin markaad facebook ama instagram ama tiktok ama snapchat ama waxyaabahan aaladahan internetka la isticmaalo haddaad mid uun leedahay ood wax soo gelisid wax ku soo postgaraysid ama sawiradaada ha noqdeen ama waxyaabo kale ha noqdeen markuu qofkii ku jaray uu like saaro ama uu comment ka bixiyo ha ku dagmin inta badan dadka noocani waxay soo maraan wadooyin fara badan tanaana ka mid a inuu qofka sawiradaada uu like saaro miya wuu xifdinayaa boorsuu gelinayaa wuu ilaalinayaa ma tuurayo ujeeddadiisuna maxay tahay wuxuu ogyahay maalin uun in aad soo noqon doontid ood alaabtan soo doonaysid alaabtan marka markaad muddo joogtid bil labo baad kadib qofkii waxaad tiri allaile alaabtaas uga haya aan ka doonto laakiin adiga wuxuu kuu fahmayaa in waddo kale aad soo maraysid dib rabtid inaad ugu soo laabatid taasoo keenaysa qofkani xadkii uu labadiina dhexdiina dhigay inaad adigu burburisid isagu waa inuu burburiyo taa isagaa dhigtay saa darteed adigu haddii aad u ogolaatid naftaadu in ay jilicsanaato mar labaad dib qofkii ugu laabato iyadoo iska dhigaysa inay alaab ka doonayso waxaa dhici karta xanuunkii iyo wixii aad dareemaysay iyo jacaylkii inay mar labaad dib kugu soo noqoto taasoo keenaysa inaadan adigu ka bogsan qofkanna waxay u kordhinaysaa kibir iyo isla weynan iyo weli wuu jecel yahay iyo weli way jeceshahay iyo wax lamida haddaba haddii alaabtaa haddaba waad nooshahay waad ka kaaftoontay aad ka kaaftoomi kartid sidaa faraha uga qaad soomaalidu wax tiraa qor iyo qaaci baa laysla tuuraa xataa alaabta haddaad leeda qofka faraha looga qaadaa si uusan isagu ugu dagmin oo u malaynin inaad jilicsan tahay ood weli u baahan tahay iyo wax lamida marka adigu xadkaa qofku uu dhigay marna ha u ogolaa naftaadu in ay burburiso